waxaa soo baxday meeshii khaladaad fara badan baa waayahan soo kordhay. Khaladaadka soo kordhay waxaa ka mid ah dad aan ehel u ahayn, qur-aankiina ehel aan u ahayn, akhlaaqdiisiina aan lahayn, alla ka cabsigiina aan lahayn. Yacni wax weeyaan keliyata ay ka gashay uun inay meelo u furtaan qur-aanka inay dadka ku saaraan si ay xoolo uga sameeyaan. Markaasaa xadgudubyo fara badan baa dhacaya meelahaasi. Qaar ka mida waxaa ka dhacaya xadgudubyo ku saabsan akhlaaqda. Mararka qaarkood waxaa dhacaya dumarka in lagu xadgudbo, sharaftooda lagu xadgudbo, oo meelo noocaasa dad aan ehel u ahayn intay samaystaan oo ku soo dhex dhuuntaan dadkii dadka wax qur-aan saaray ku soo dhex dhuuntaan in ay meelaha iyaga ah, xataa meelaha qaalkood waxaa ka dhacaya in dumarka lagu faraxumeeyo, qur-aan bayna u raadsadeen in lagu saaro. Waa dhacaysaa. Waxyaalo badan baana soo gaadhay oo noocyada ah oo sheegashaa, leanna meeshii waxaa soo galay oo shaqo ka dhigtay dad aan ahluddiinba ahayn. Dad aan ahluddiin ahayn baa shaqo ka dhigtay, risqi baa galay, hunguri baa galay, lacag baa gashay, meeshii waxbaa laga raadsaday. Cid walbaa marka soo gashay. Qaarkood dadka waxaa sameeyey qaar ka mid ah qur-aankii iyo sunnadii, qur-aankii iyo adkaartii iyo adciyadii kuma gaabsanayaane, waxay samaynayaan in ay jiman la xidhiidhaan oo sixirkii isticmaalaan oo jin isticmaalaan oo ay khuraafaad iyo balaayo iyo wax diin la'aana ay dadka saaraan, xoolana kaga qaataan. Waxaad arkaysaa nin meel u furan tahay oo lagu qulqulayo oo dumarkii dul tuban yihiin oo muxuu ahay meel u furan tahay oo haddana diin ahaan markaas fadhiisto faasiq waay, waa ruux diin la'aan oo faasiqa waay. Akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo diin xumadiisa waa la yaabaysa. Waa laga badbadiyey waayahan waxaa soo baxay kuwa la yidhaahdo rusheeye, la yidhaahdo rusheeye. Sidan oo kale intuu dumarka isugu keeno oo meel bannaan uu soo fadhiisiiyo ayuu booyad u qaadanayaa, booyad markaasuu ku rusheynaya, markaasuu wuxuu leeyahay muxuu ahay waa la daaweyne. Islaamihii midda dhacaysa, midda jidbaysan, midda hiraagaysa, waad yaabaysa. Waxaasoo dhan marka waa ka badbadis. Baabka asalkiisii ay shareecadu bannaysay ayaa waxaa la geliyey ka badbadis iyo mubaalaqaad. Dad waxaa soo galay aan ahluddiin ahayn, dad waxaa soo galay aan ilaalinaynin dawaabiddii ay shareecadu ugu talagashay, aan ilaalinaynin baa soo galay. Waxaad u baahannahay marka inaan aad isaga ilaalino. Haddii aynu u baahanno ka maarmi weyno in layna qur-aan saaro, haddaan ka maarmi weyno in qur-aanka laynagu akhriyo, goobo qur-aanka dadka lagu saara inaan tagna haddaan ka maarmi weyno, waa inaan iska hubinna meesha iyada, waa inaan iska hubinno cidda gacanta ku haysa, waa inaan iska hubinno qaabka qur-aanka loogu waxa lagu akhrinaya dadkan meesha tegaya, waa inaan iska hubinno yacni waxa weye dhaqanka iyo akhlaaqda meesha ka jirtaay say isaga hubinaynaa. Dadka ahlulcilmiga ee meesha jooga weydiiya, ha isaga daadanina meel walba. Bal waxaa laga yaabaa qaar ka mid ah oo xaqiiqa ah meeshii bay tegaysaa islaantii ama ninkii baa tegaya ama ilmihii baa la geynaya asagoo caafimaad qaba, markaasay balaayo intay ku akhriyaan bay jiman iyo balaayo soo raacinaya. Qaar waa saaxiriin, qur-aan buu meesha u furtay baa laleeyay, waana saaxir. Marka sixir baa kaasoo raaci oo jin baa kaasoo raaci oo balaayo ku soo raacini oo adoo caafimaad qabaad balaayo kala soo noqoni, waxaasoo dhan wax jira waay. Waxay marka u baahan tahay qur-aanka idinku isa saara, dad aad ku kalsoontii qur-aanka idin saaro, ku xirsi xidha. Haddii goobo la furtay oo wadaada furtay inaad aragtaan, iska hubiya meeshii la hubo dad ahluddiina u furan oo qur-aanka ay adkaartaa dadka ay saaraan ama daawooyinkan maadiga xisiga ay dadka siinayaan, dhib ma laha, waasaan soo sheegnay. Laakiin arrintu waayahan way fasaaday, farahay ka baxday, dad badan baa soo galay, waxyaalo fara badan baa muxuu ahay soo kordhay. Aad iyo aad masalada iyada ha looga taxadaro. Diin ahaana dhib baa inaga soo gaadhi, caafimaadkeenna dhibaata ka soo gaadhi, aakharadeenna dhibaata ka soo gaadhi. Meeshaynu caafimaad iyo daawo u raadsannay, xoolaheennina waynu ku bixinaynaa oo xoolo ahaanna waa ku khasaaraynaa. Wax caafimaad oo qumanna kama soo helayno. Arrinkaasi marka waa qodob runtii baraarujin mudan. Waayahan dambana aad bay u soo kordhay hawsha iyada ah
gaar ahaan mujtamaceena Soomaaliga waxaaba ka sii daran baa ilaa heerka ay gaadhay la yaab leh. Waxaad arkaysaa biyo lagu leeyahay, biyo lagu leeyahay qur-aan baa lagu soo tufay, waa maau zamzam weeyo qur-aanka lagu soo dhameeyey. Biyaha caadiga ee meesha yaallay zamzamka way ka qaalisay, haddana qaar waxaa ku qoran afar goor baa qur-aanka lagu akhriyo way ka qaalisan yihiin, midna hal mar baa lagu akhriyaa ku qoran, midka hal mar baa ku qoran hal mar baa lagu akhriya ay ku qoran tahay, iyo midka lix goor baa lagu akhriya ay ku qoran tahay way kala qaalisan yihiin. Miyaad og tahay waxaas? Waxaasi waa ganacsi, waxaasi waa ganacsi iyo xoolo raadis iyo hunguri waay. Caqligeenna iyo aqoonyarideenna inta la arkay baa laynaga ganacsanaya. Waxyaalahaasi marka fasaadka ku yimid buu ka mid yahay, iyo waxyaalaha soo kordhay baabkan kadaata sida muxuu loogu xadgudbay. Marka waxa weeye baabku waa baabkan soo sharaxnay sidiisa, haddii laysugu daaweeyo sharaxadu ogoshahayna waa khayr. Waxyaalaha mubaalaqaadka ee kabadbadiska ee adduunya raadiska ee xadgudubka ana aada ha laysaga jiro, ha laysaga ilaaliyo. Tawfiiqda Allah ina waafajiyo, ilaahayna tabaaraka watacaala caafimaad Allah ina siiyo. Rabbi tabaaraka watacaala inta jiran Allah caafiyo, inta dhibanna dhibaatada allaha ka qaado, diinteenna iyo adduunkeennana ilaahay tabaaraka watacaala fayoobi allah inoo siiyo. Hada wabillahi tawfiiq, wasal allahuma wasalama wabaaraka cala nabiyina muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. labadii muxaadaraadkaasa ku dhan yihiin jawaabihii maalmaha hore hore. Waxaan ku horumarinayaa waxa weeye iclaaca salaada dabad kadib intaan markii aan tanaada inoo salaada weli markaa maaladuhu muxaadaraa jabta oo shabiisu manoo jeedin doono adaadkii la tegey casarkii dhibka tiknolojiyada oo sheekhu inoo jeedin doono maqribkii iyadana waa gebagabadii sheekh yuusuf iyo sheekh umar fatwooyin iyo duco iyo khidmadii baa inoo jeedin doonta insha allahu tacaala alla isgaarsiiyo oo halaga soo qayb galo caawi inoo soo qabtami doona insha allahu tacaala mutamakinu dad badan oo duco soo qabtay waa inuu joogaa su-aalo badan oo idirana aynaanta xilliga ku gaari karin, laakiin intii ahaynka waafajiyo ayaynu sheekha weydiin doonaa insha allahu tacaala uu inuga jawaabi doonaa alinka rajina. Su-aalaha aad badan waa isku mid, haddaan ugu horeysiyo su-aasha ku faraha badan oo ay dumarku soo qoreen waxay leedahay dumarku xilliga ay diidka wataa qaarkood waa macalimiin, qaarkoodna waa arday, qur-aanka ma akhrin karnaa, suuraddii baqara waa akhrisan jirtay ma dhammaystiran karnaa, waxa weeye sidaan ku yeeda macalimiinadu ogol yahay annagoo aan daraga ahayn qur-aanka inaan dhigno oo ardayda u dhigno ama aan baranno ama aan ashrino. Su-aalaha badankood intaas baynu ku soo noqnoqonayaa marka masalada sheekhana naga jarisaarayadahido. Bismillah alxamdulilah. Masaladaasi su-aasheedu way badan tahay, walaha xilli walba oo dumarka kulan loo qabtana su-aashaasi waa taagan tahay. Waa masalo khilaafiya weeye, ilaa xilligii saxaabada ilaa maantana laislama meel dhigin. Nas cad oo qur-aan iyo sunna ah oo sugan oo aan macnihiisa laysku khilaafsanayn oo masalada ku soo arooray ma jiro. Axaadiista ku soo aroortay ama akhriska qur-aanka ha noqdo ama taabashadiisa ha noqdo misxafka, kulli waa axaadiis sugnaanteeda laysku khilaafsan yahay, ma sugan tahay mise ma sugna.
سيداس دراديد بي علمادو كو كلا اركتي بدليه ان ادي جوابو اي وخبريس اما اي قران كبرانيس اما اني هلمانتا اي كبقيس ويا اخرسن كرتا مساله قبشده مسحفك وحاد كو بدلن كريسان إن هذا موبايلك أما تلفونك أتكا أخردان وحي إلي قرآنك موبايلك لغا أخرين وحي لم يتعيو إلى علمادو قرآنك أسوغو أو وحيدين لحيان كتابك إي قرآنك إي أذيغا أو وحيدين لحيان ملقبان كرا مسألة سي كو تخريجيان وحق الله لسمين كرا كتاب عن قرآن كيري أهين إيه تفسير لصعودة أو تفسير سارين قرآن كينا كو قرين إساقنا والا قادن كرا ويدن علماء بضن كود باقبا إن مركاسي أي قادي كران دمركا عدد قبا قرآن كيري مركو ميل كو قرين أو مصحف كيري يهي مركا وي مركا يدودو كتاقنتا لكن هذا تفسير سو قادته وقران كتفسير كبدن هي هلكا واد كو واد كو كاحسن كرتا وادنا قادن كو وادنا قادي كريسا اخرينتو يدو وي كفودو دهي او كجنابه قبا يا هوين اذا عادده قبتا قران ك اني اخريدو نصعد او وديدهيا ما جيرو والله اعلم او قنيدن لو داويو بل اينو او تغنو كديمنا او تغن وحي لا دور وضيقي بان لقى قنيني وحدة وما هي سنة نسى حافظة كم دا وحدة ها دا وواحينا لكن إذن كنت في مين إذن داوين مين إلى آد وحنو بلن قادان لأنه وانا قصة حتين محاد نسينا يسان بكاسة وحي لا دين وحي نسينا نحين أريا وحوغا أريا نسينا نحين نو كتفا ورعي مركزه وكو أخريي سورة الفاتحة قال كي لقنيني حنون سني هي تشيف هي تشوك بدي دي أي فاتحة كو أخريي فاتحة دي مركو كل ما هي نينكي قال كواحد مدى سيتو أما حري كوحدنا أما الدبر كوحدنا إن لقى فكي مركي حنون كي بكبود مركي بوعف با حينتي أريقا هاي بيسوسي أنا كقاتين markay xayntoodi soo qaateen yey ay soo noqdeen safartii ka soo noqdeen bay nabiga u yimaadeen sallallahu alayhi wasallam markaas rasuulku bay u sheegeen qisadii bay u sheegeen markaas nabiga wuxuu ku yiri sallallahu alayhi wasallam oo yaa ku sheegay oo ku baray faatixada in wax lagu akhriyo lagu daaweeyo kadibna nabiga wuxuu yiri sallallahu alayhi wasallam xoolihi aad soo qaadateen wax ma ka wadaan haddii wax ka hadlan ka wadaan inoo qaybi buu nabi sallallahu alayhi wasallam marka way markuu nabi guleey sallallahu alayhi wasallam in ahaq ma akhadhtum alayhi ajran kitabullah waxa ugu xaqniba badan ee ugu mudan inaad ujuuro ku qaadataan waa kitaabka ilaahay marka quraankii hadii gaal xanuunsanaya inta lagu tufay lagu daweeyo uu ku caafimaado dadka mu'miniinta ee muslimiinta ah وكسح الشيران إن عكدا وغبا سيدة أصدرادت أي الله وحولي هاي وننزل من القرآن ما هو الشفاء ورحمة للمؤمنين مؤمنين تامضان إن أي داوك هلا أو كم مضان ضدك عن مؤمنين تاهي إن القرآن الكريم كأسكدا ويونا داوك هلا سيدة كان النبي كأن صلى الله عليه وآله وسلم مركو حمون صدي والله السحري سيحن كسر البخاري غير كباء نبي جانا صلى الله عليه وسلم نية يهودية سحري سحر كمرك النبي صلى الله عليه وسلم وسامي لكن سامي وين وجي سنين وحنو صدى رسول صلى الله عليه وسلم وحوجا اسمه سيس بوكردي وحبو سمي اسلي هاي سوى سمي نبى ودوات سمي سيبو اسلي وحوجا يعني وحويان حنو بوكويا كاني لكن النبي ما بدل إن صلى الله عليه وآله وسلم وحي يجينا وحما جارسين كدبنا مركو مدى النبي وحنون سنة وحا أيمت ملك الجبريل إيوه يعني وحوي وحلو سودة شيء
آيدها قرآن معوذتين كأه قل أعوذ برب الفلق هي برب الناس بالوزودتي كدبنا اسكدا ويبالي نبي صلى الله عليه وسلم آيات مركو أخرية قل أعوذ برب الفلق حنوك قيبك تغي قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق مركو إلى هذا دنا قيبك فقيس مركو دمي لبض الصورة دوت أي حنوك يدمي كتغي صلى الله عليه وسلم عفمات با إلهي أسوء عليم كدبنا سحر كيميشو أها أي لو شيخ النبي صلى الله عليه وسلم جبريل يو شيخ كدبنا السحر كي والله صو صار قصده صار هي نبي جينا مركه لو داوي صلى الله عليه وسلم قران كارهان معوذتين لان النبي صلى الله عليه وسلم توراه انجيل هي كتبتي هره منا لو ما سو دجنين لبدن سورودود واخ كلاميد اه او الهي لو مغان غلو او داوا لو راسدو او لو خيرسخدو واخ لاميد او سو دغي ما جيرو labada qul a'uudu iyaga iyo marka la isku dalo qul wallah muawidaat baa la isku dhaha suuradaha saddexde quraanka u dambeeyay qul a'uudu qul takabbalu qul kabbalu muawidaat waa saddexda suuradood nabigeenu sallallahu alayhi wa sallam habeenkii markuu seexanayo intuu akhriyo oo uu gacmihiisa ku tufo ku afuufo ayuu jirkiisa marmarin jiray nabigu sallallahu alayhi wa sallam galabtiina uu akhrin jiray saddex goor subaxdii markuu waagu bariyana saddex goor buu xiliyo akhrin jiray oo ku xirsi xidhan jiray nabigu sallallahu alayhi wa sallam marka nabigeenu sallallahu alayhi wa sallam waa lagu daaway malakul jibriil baa nabiga u yimid isagoo xanuunsanaya markaasuu ku tufay oo daaweeyay rasuulka salawaatu rabbi wa salaamu alayhi marka nabigu sallallahu alayhi wasallam isaguna waa sameen jiray saxaabadiisuna waa sameen jireen rasuulka salawaatu rabbi wa salaamu alayhi marka in quraanka la isku daaweeyay waa arin quraankuna tilmaamay nabigu sallallahu alayhi wasallam uu jideeyay saxaabadiisina sidaas ay ahaayeen oo isku daaweyn jireen nabigu wuxuu u soo galay sallallahu alayhi wasallam umul mu'miniina aisha aisha ayuu u soo galay ayada oo haweenay kale ay la joogto ku tufayso haweenay kale la joogta caasha markaasay ku tufaysa oo daaweynaysa markaasa nabigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu ku yiri aarijha bi kitaabillah waxaad ku daaweysaa kitaabka ilaahay ku daawey quraanku akhri arabtu islaamka ka hor jahiliyadoodii intan diinta qaadanin islaamka ka hor arabtu waxay lahaan jireen dad wax tufa oo hadalla ay soo gaareen oo ma aqaano malaha meel ay uga yimaadeen hadalladaas ay isku tufi jireen oo ay ku daawoon jireen qoysaska qaarkooda waxaa jiray qaniinka halaqa yaani hangaralaha iyo halaqa iyo markay ruuxa qaniinaan qoysas gooniya waxaa jiray loo geyn jiray markay ku tufaan markaaba uu bogsoon jiray kelimaad bay ku yaqaaneen oo isku tufi jireen nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markaa wuxuu yidhi bal waxyaalahan aad dadka ku tuftaan hadalladan ii keena ii soo bandhiga markaasay u keeneen markaasuu markuu nabigu sallallahu alayhi wasallam wixii aan shirki ahayn oo hadal gaalnimo keenaya aan ahayn oo ilaahay khayrkii la bari iyo ilaahay cid aan ahayn oo la tala saaranayo iyo wixii aan shirki ahayn isku tufa buu nabigu sallallahu alayhi wasallam marka wax weeye waa dhaqan carabtuna lahaan jirtay kadibna diintu saxday oo wixii khaldanaa ee muxuu ahay gaf ahaabaa laga saaray kadibna sidaasaa saxaabadii ummadani ku dhaxashay in qur'aanka la isku tufo oo la isku daaweeyo nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi isaguna waa isku daaweyn jiray saxaabaduna waa isku daaweyn jiray isku daaweyntu marka dhowr qaabba way ku timaadaa kayfiyada iyo qaabka la isugu daaweeyo qaababka la isugu daaweeyo waxaa ka mid ah inuu ruuxu asagu laf ahaantiisa isku akhriyo inuu isku akhriyo oo uu muxuu ahaayey intuu akhriyo qur'aanka kadibna gacmihiisa ku afuufo ama ku tufo inuu ismarmariyo taasi waa sax oo nabigeena ka sugantay sallallahu alayhi wasallam xadiid saxiix al-bukhari ku sugan iyo muslim xadiid aaysha كان إذا اشتكى يقرأ على نفسه بالمعوذات وينفث نبي صلى الله عليه وسلم
markii uu xanuunsado wuxuu ku akhrin jiray naftiisa isagu isku akhrin jiray mucawidaadka qul a'uudiyada suuradahaas isku akhrin jiray kadibna waa isku tufi jiray rasuulku sallallahu alayhi wa alihi wasallam tawamido ruuxu inuu isagu isku tufo waana sida fiican adigu inaad isdaweyso oodan cid kale u baahanin ood qur-aanka isku akhrido oo intaad gacmahaaga ku tufto aad ismarmariso inaad adigu isdaaweyso ood qur-aanka isku daaweysood ilaahay adigu u cararto ood alla tabaaraka watacaala barido ood adkaartka isku akhrido waa sida ugu fiican ta ugu fiican taa iyadaa maxaa yeelay waa cibaado addoonkuna inuu isagu ilaahay u cararo ayaa ka fiican inuu cid kaleeto wax ka raadsado sidaas daraaddeed baa waxaa ku timid xadiidka nebiga sallallahu calayhi wasallam toddobaatan kunoo saxaaba ummaddayda ka mid a buu nebigu sallallahu calayhi wasallam yadkhuluuna aljannata bigayri xisaab toddobaatan kunoo ummaddayda ka mid a jannaday geli doonaan xisaab la'aan iyagoon cadaabna marin lana xisaabin bay jannada geli doonaan yay yihiin dadkaas tilmaantoodu maxay tahay nebigu wuxuu yihi sallallahu calayhi wasallam hum alladiina laa yastarquuna walaa yatatayaruuna walaa yaktawuuna wacalaa rabbihim yatawakkaluun waa kuwa aan dadka dhihin kaalay ugu tufa aan dalbanin in lagu tufo iyagaa isku tufa way bannaan tahay inaad cid kala tiraahdo saan arki doonno igu tuf laakiin waa laga fiican yahay waxaa ka fiican inaad adigu isku tufto maxaa yeelay inaad cid kale u baahato oo kaalay ugu tuf aad tidhaahdo ayaa waxay waxoogaa laga fiicanyo waxaa ka fiican adiga inaad ilaahay ku cararto tabaaraka watacaala saas daraaddeed hum aladiina laa yastarquun ma dalbadaan mana codsadaan in lagu tufo walaa yatatayaruuna ilaahay khalqigiisa ma baasaystaan walaa yaktawuuna isma gubaan wacalaa rabbihim yatawakkaluuna rabbigood bay tala saartaan marka tala saarashada meesha ugu sarraysa oo iimaanka iyo yaqiinta meeshiisa ugu sarraysaa waxay tahay addoonku inuu ka kaaftoomo addoommada ka kaaftoomo